ودني محي كلا تهاي حلك الصومالية أفرق نصف دانا ورادنا مدنمة الصومالية ومقدس أدنا محي كلا تهاي نو ورانا قهران قونا أقوان سيبان دونينا أدنا حبرتاين نكي أروسو أدير كينا ليواي ورادنا محي كلا تهاي دولت ده وصل أدك أو أدنا يا مين أي حمر حسابكو جرين حانده كراهي أدنا محي كلا تهاي بووي آه فدرال إنا أديري أديك أنا محي قواند دمر كواجيتك قوان war bal dadkan eega oo xaqeen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysa dadku waa kala maane oo duciyay Allay leedahay wariyada kala maane waxa la yiri ummad yaab la yaab li ku dhacay oo iskula yaabin yaabka iskala yuurtana uunku kula yaabay oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray oo yaab yaab kala bado yaaban ba taa siduu yahay ninka uu yiri dadan hadal ka yeelaynin ama yuu yahay uu ka yahay kaliya yeerayso oo yasiin shii siyaa qoonki wax ugu yaalay dad iyo yootan hoos iyo khilaaf jeer la kala yaacay oo dhex yuuraan kuman yahay yaab ma horayaane yaab yaab banay yaad la sugu yaabka koor yaala warna ma yaab yaabka yaabseya lan yahay asgaad yahuu ma yasiin male warma yaabun baa ku jiraysan ononka yaabno qosolno orodno farahne armeni la yaabo yaasinka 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 oo yiri war waa la roobsaday yahay ka yaabi arama maqlin miya roobki da ayo rahada adunyadu ani way garate adar ma buusha degantahay waranayn wali ba deega jiray nin dar ku ciira darur ma arke elen halay roob kibada aye warwarne isine markii roobdo ay badana baladka ka soo baxdo wadooyinkii la dhisay qaar horta ilmaha ku dabaasho qaarna dadka qaado hadaad arki lahayd jaamacadda umada horteeda ballidii geelu ka cabi jiray ayaad soo xasuusan lahayd wadadii cusbeeda afgo iyo xamar u dhaxeysay oo hadda la dhisaayene biyaha dhex jiifeyntay iska dhaaftid hatta waa buus buusantay meelaha qaarna ilmaha ku dabaalanayaa la yiri warnio magaalada waaba soo tiri koobtay maxmar finisha kugu keeshay war war ma haysiine meelaha biyuhu ay fariisteen waxaa ugu daran ilihii dhaqaalaha ee dowladda biilinaysay dekadii horteeda hadaad aragto yaabaa ku dilaaye wadadii eelboorka galaysay hadaad aragtana amakaaga ku dilaaye arriyada horta amakaagu waa maqli jiray ina aayow ahaay war farxaan macluul ilmaadeer yihiin wadal la maramalaha lagu yiri hadii ilihii dhaqaalaha kasoo baxaya iyaga lagu dayac tiri waayey lacagtu ma madaxtooyada aadaa mise gobolka Banaadir waraar Muqdisho wadooyinkooda iyo guryahooda haday sidaan u nugul yihiin roobki hadduu bilaabiyo kow ma joogee say yeeli rabaan nimaan dalkiisa daryeelayn Allah ilaahay damiir ma leh dalka la daryeela ma xumee madaxda mid kasta laba dal buu leeyahay dalkee waraani waliba deega jiray lama dhirlanki dabsaar koo ku deedahe aryana waa runtiina Axmed Waranlaan horuuga maqli jiray ninki laba daliyeysha mid koor waa dayacayaaye war soomaalida hadday wax iga maqlay anugu waxaan kula tali lahaa madaxda ay dooranayaan ha ka fiirsadeen inta dal oo ay leeyihiin aroo kuwa labada baasaboor wata hal iska fiirshimaadka wadaa mari daga allah hadago miyaadan maqli jirin waraawo laba dal iyo laba baasaboor laga cabanayay sanadkan waxaan ka baqayaa kuwa saddex iyo afar wataa inay yimaadaan kullayba hotelada waxa buux dhaafiyay baa la yidhi qurbajo xil doonaya gow nin baarliin ka yimid oo barashana u baahan baaldaha ma keenee barasho wanaagsan baan nidhi warnami ow may dheega jiray daanjar lanki aanu ku fadow fooljee walu tuse kowde lanki wadanku ama dhagaareeli lay madajee hal fiiriyoy madayo dhariga farabata waa fuud xaraareeya miyaad ka wada war walow inay war ma haysiini qarankii Soomaaliland Soomaaliyo ku biiray baa la yidhi war sadan san macna waalaysan min ma mayalka u adkay miya ka dhacday ma wali ba ku dhiday ha durduriyaba dabadeed naasi naasi arada ninki soo joog laga way soo jiifa laga hala miyada maqlin waligiin war waa walaantii la dhex boodina warka naga dhageysta hoggaamiyaha ee xisbiga ulud ee Faisal Cali Waraabe Nairobi buu shir ku qabtay waxaan u yiri dawladda Soomaaliyeed waxaan ku leenahay 7 iyo 5 xilliban madaxweynana ma noqono ra'iisul wasaarana ma noqono marka wuxuu yiri sanadkan waa in labada amiduna aan helaa beesha caalamkana waan u sheegnay marka wuxuu yiri shirarka noocana hal badiyo sinni Soomaaliland ka soo jeeda
Soomaaliya ama ra'iisul wasaare ka noqdo ama madaxweyne goon isku taaga Soomaaliland waa muqaddas Faisal Miskadaay war Faisal Cali Waraabe guriga Hargeysa ugu yaalay ma gatay waa ninki Faisal ahaa waa kan iska soo hanka gaaray ee waa inuu xabsiga liinta ku cabaa ra'iisul wasaare ku xigeenkii hore Cumar Carte waa kiimaan dhawayd Hargeysa tagay maca Muusa arintay inuu wax ka og yahay baan u maleynayaa wax xubso war Faisal Cali Waraabe warkiisu waa baqtiga ma cune fuudkiisan cabaa Ariyada Faisal Cali Waraabe haddu la yaabaysin lama huraan waa cawska jiilaala la yiri. Arada aniga waxaan maqla jiray loo soo hoobto jiinwubi. War waxaan la yaabanahay. Hargeysa waxa lagu xiray wiil yar oo shaah buluug cabay. Maantana Faisal wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ama ra'iisul wasaare waa inaan mid noqono. Markaas ee la isu waafajiyay arintaas. Warna miyey horda leen leedahay eel wajeerada wali kala siin lahaa? Dhulkaagu waa lama huraan ku dhaqo ku dhiso ku dhimo. Kulkaada waa lama huraane saasa erena orada war ma haysane wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Ismaan Dube odayaasha Nairobi ku shiray buu jawaabay Allaah ilaah ma wasiir maareeyo iska bareejeeyaa tiri xubinnimadii xisbiga kulmiye ma ka baxay horta warmaraha kulmiye markuu isqabsaday ayaa dabka ku furay oo ku soo dhaxbowday warnabadii nolol buu waa kala booday Soomaali meel u dhaqan miya jirta arooda hadda goon isu taagi Muuse bihi kaliya ismaas ku noqdayne warwarka dhaxbowdinine wasiir Dube wuxuu yiri raggi sadda sanamidnimada Soomaaliya hortaagna oo uqdadaha ku kala beeray shacabka Soomaaliyeed oo talada ka qayb qaatan laga waayay ayaa hadda habeen madow waxay rabaan siyaasada Soomaaliya inay daaqad ka soo galaan waana soo dhaweynina haday ka dhabtahay war hamiin madow laan shubaaka ka gali hadhowayo male wasiirka say walka nagadeen waniba hadalka in dheergaradka mar dambe la ogaadaa Cabdiraxmaan Tuuro ah madaxweynaha ku dhawaaqay goon isku taaga Soomaaliland asagoo ergooyinkii la hadlay shirka ka qayb galay wuxuu yiri cidkan aan qaadanayna intay doontahayna la gaadhe guuldarro ku dhamaanaya oo ma waxaan ku jiray tishimaaysti arya dhaam midnimada miyad guuldarro u taqaanin horta waa yaabe war shirka Nairobi lagu qabtay ee Faisal Cali Waraabe ka hadlay maareeyaa soo abaabulay maxaa ka jira war wasiir maareeyaa mucaaradkiisu dhawaa haddu xilka ka degay war waxa hore loo yiri maareeyaa hadii xilka laga qaado dawladnimada Soomaaliya waa muqaddas u dhigi doona war yaareen war ma haysiina gudoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi wuxuu yiri markii maamul goboleedada iyo madaxweynu doorashada ka heshiinayeen siyaasiinta Soomaaliland ka soo jeeda heshiiska laga ma qayb gelin wax tixgelinna kama helin wuxuuna yiri heshiiska waxa qodobadiisa ka mid ah in gudida doorashada xubnaha Soomaaliland ka soo jeeda xukuumadu soo magacaawdo taasna ma aqbali karno yiri hadaanu nahay siyaasiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi gudida doorashada annaga soo magacaabanayna cid kalena inay noo magacaawdo xaq uma laha waxaana lagu dooranayaa gudidaas nidaamkii 2016kii arada Cabdi Xaashim waxaa siiri la ii qasimaayo la ii naqooshimaayo hayee Cabdi Xaashim wuxuu yiri hadda qayl halaan sidan meesku qabnaa masawa qasana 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 masawa qasana ruuxan magli jiray nin qab weyn iyo nin aan u baqabin isqaniine hay isqadariyeen war Cabdi Xaashim Cabdullaahi daadin nabad iyo nolol qadarin jirtay waa ka weeyahay marka sidee loo wadaya war nabad iyo nolol xogogaal uma baahna miya war hadda xogaal rabaan jawaarba joog lahayn naga joogdiyo war ala kulli hal Soomaaliya hadii talo la iska maqlayo xubnaha ka soo jeeda Soomaaliland taladooda Cabdi Xaashim looga dambeeyo way tahay war hir shabeelada aragtay sida loo maamulanayay Soomaaliland xaqay joogtaa ruuxnaa Soomaaliland Muqdisho lagu dooranayaa iyagaana matala war Muqdisho dhan ma ahay wax xir gaadiid state ama hal la doodo ama yaa la doodin anu waxaan uba shaandada nabad iyo nolol il yarta inaan dadka wada gudbeyn war war ma haysina jiranaan in dadka wuxuu yiri waa in shariicada Islaamka lagu dhaqmo dalkana kitaabka Ilaahay lagu maamulo arriyada general in dadka waa fiican yahay yaa heen ku dhaqaa uu yiri war general in dadka la taliyaa madax weynuhu ahaan jiray hawmar hore madaxweynaha ugu sheegi waayay war markii xilka laga qaaday ayuu kitaabkii u laabtay war maayn buu ku xabaala toosay war haaji Abu Bakar Umar Cadaan waxa weeray kitaabkii Ilaahay ha lagu dhaqmo xabsi uu ku mutaystay markii general in dadka hadda moodada uu ku taagan yahay iyaa aragtay jilcoow in dadka lagu soo xirimay
تري حلنكي لقى قاضي حق تربون نقوياي نقدا يا حنتينا ورحق قفك يدين شيقة ما حق تربة ورنمي أرض الدين الإسلام كنون إني دقيه دام فدانا لكن أيني دقيه ورمد حويني ورا شريف شيخ أحمد ولي جوار وجوجا وحون الله شريعة ليروضياش دقنك وحون كل تلي مد حويني إنت على دورين إنت تكلم يشي سيو أرى وحان مغلد جري قوستي يا كوحيري ورور ما يسان شغل له هوسه مع وسلي كسب على ليري مع كتيرة تمرتي ورا بدبل وايا تنقلها تعبتي مئة ورمع وسلي ذا محسر أقول له حلو وايا ورمع وسلي ذي شبه هذا دحه والله كلا فرفرة ليري رجعوا هو وينين وقبل دوفيا ليري أرى هذا مع وسلي ذي قبل كهيران والله كلا درا ليري قارن أيضا كدولة دال لقدرة ليري قارن بنان كورة إسكفور فورينو يان وروح علي يا بناي مع وسلي ذي ملقي للتغيير لا يدي لك لا فرفرة يو دقالك الله ما صعدين مرنت ولا سو شيء ورولا ويني ممركو واقو بريا توستان والله قد هذا وين اسمه قبطه ورمع وسلي واحد لو قشكي هنا اول صدح هذا صوب حدا نقطه ورمع ويني هراء يرشب علي عبد الله عصب له اي انت على فيسبوك وفرطي واحد دوننا واكو قرا هذا بكي لقى حناقنا واحد ويرا فيسبوك قال ايقا جبصدي مركا ويل كومن تكديب تقرا الذي سنة واحد ويرا فيسبوك قال ايقا جبصدي دي جرتي حتى مسكح ده لقى جبصدي مالي ورسياسي كان شغا هيسن سيدا هو اوشحاي ما هتكلو شكت وار هايسكو ميريسن ان نعمة ذو سعطان وارنيو إلا حتى سومالي لان قوان ماي قادن ورقل مذوب وعلى يرقرون كي ديارة ده هو بيالبا لقو قراعي ميان لو سعوني منك وسير فقه مدبدو وچيرا ورعيدنك فقه واقر قورانا ليري ورعيدنك فقه واقر قورانا ليري ماشي لقاينا لغو متقا ومرير قورابا يا هايين ماي جنرال مسعود مروغو ورمسعود ملا تاكي اراد معلمين تي مالا صحد لنا ورفلق لي افك شراتك ساري واربود لان دور الشد هلا دددشي يمحي وردن ويدي ورجنرال حجارة الله درو مانتي قروه وچوغا ورلعك تي امارات كومتي متنيو ملا سو مريال لواي وربريا انتان لكي دي قدو يدبو يدو ورلعك توي ربستان السيا ورانو ملاحوين هلا دورن دورن وكو علي معارض بانكو اه سببتو اهو ديكتاتر وانا قبن ماي وره نو كيني هذا الربك دوغو ارام جوكتينا ما جوكتينا وردي انا يرشو الا اي حلقه سو شيقيا شيخ شريف محيدي وردار شدا ور وقتي غبا غباي وصومالن هلا قصد صومال مالك استدغال ما كنت ليش كاتيتر وردار شو ترى لا هي هذه قباجيو ور لا عارف سموكله وريك قد ور نو تبا توفيق دي لايسين وافجيا